barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timber oo ay weerinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka sanaag ayaa bandula saldhiga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka iyo waliba madax dhaqameed iyo waayeel kale ayaa gaaray degmada awrboogaysi ee gobolka sanaag ujeedka socdaalka wafdidan uu hoggaaminayay barasabku ayaa daaranaa soo afjaridda shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo sannadii 2012 ku dhex maray qaar ka mid a beelaha wada dega deegaanada gobolka sanaag kuwaasi oo barasaabku halkaasi ugu kala wareejiyey qaar ka mid a magihii beelahaasi ku heshiiyeen ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garaad cabdulaahi maxamuud guuleed waxaa lagula kala wareegayaa 4 qolo oo mago isa siinaya magahaas oo dhacdadaas oo ka dhacday gobolka sanaag 2012 dilal isdhaafdhaafay oo runtii tiraba 4 qof ama 3 qof lagu dilay ilaahay ha u naxariisto dadkaas cawl khayr qaba iyo samir yeemaan allah ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii diyada intii ugu dambeysay oo magweynadii ah baa maanta waxaa noo suurto gashay in halkan oo awrboogays lagula kala wareego marka haddeera waxaa la isu wareejinayaa diyadii wafdiga ballaadhanna wa aad iyo aad baan usoo dhoweynay barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka awrboogays kana warbixiyey ujeedka socdaalkiisa waxaanu maanta awrboogays u nimi oo reer aadano naaladii axmed nagu marti qaadeen inaanu reeraha 2012 shaqaaqooyinka dhex marmaray magahoodii ku kala warwareejino waxa ugu horeynaya oo magtaa wareejinaya reer aadano martiqaadkana lahaa muftaaxi khayrka noqday muuse turwaayo cali aadan aanay siinayaan waxaanu goobjoog ka noqonaynaa inaanu magtaas kala wareejino iyadoo jiif caaqilku wareejin doono oo jiif caaqilka ku wareejinayo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaanka awrboogays ayaa wafdiga barasaabka uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankooda waxa la raaciyay hargeysa sanaag baa la raaciyay waa lagu qoray marka maayirkii iyo waa loo qoray taliyihii waxa la yihi sanaag baa tii khudbadii baa lagu bixiyey wafdigii soo bareeyey ee madaxweyneyaashii waa ku bixiyeen ha ku bixiyeene markaan aan ka tago waa hadalka ugu dambaysa wax kale oo aanu sanaag ka aragnaa nimayo ma jiro stationka waa la dhisay iyo guriba dooda hoose gurigii dooda hoose waa qabyo isagu waa fay taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag iyo abaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ayaa bulshada deegaanka awrboogays ku ammaanay sida ay diyaarka ugu yihiin horumarka dilalkii faraha badnaa ee heshiiskoodu ku sinaa 2012 laga heshiiyey ilaa 6 garab ahaa 3 garab oo ka mida ayaa halka ku dhammayseen jazaakum allahu khayran jasaa baanu idin leenahay horumarka waxaa ka horreysay amniga mid waa idinkaga mahad celinaynaa dee sanaagna waa ka tirsanaydeen qalbigiinuna sool buu jiray haddaad soo jeesateen oo tiraada gobolkayga baan waxla qabsanaynaa wixiina khuseeye kolle aan waxaan ballan qaadaynaa gurigaa dhisan saldhigaa dhisan waa ka cudur daraan ciidanka lahayn labeeka dhexoogaa iyo sidaad xaggaa idinku sii yarjiidayseen buu asbaabaha ka mid ahayd maxamed axmed caalin timbaro ayaa ka hadlay cabashada dadka deegaanka awrboogays u soo jeediyeen waxaanu yidhi waxaa raaca cabashada ugu weyna taallaa waa ciidan la-aan marka haddii aan la yidhaah sidaa uu taliyaha qaybtu ballan qaaday qayradoonka waanu geyn doonaa si dhaqsaana waa loo dhaqaajin doonaa saldhig dhisan meelaha kale iyagoo askari joogta saldhig dhisan loogu taagi lahaa iyadoo saldhigii dhisay in ciidan loo waaya taanaa ballan qaaday inay qusankiina heshaan wixii kale annaga naga weynaa inaanu qayradoonka idin diro oo nula dee dhibaatadaasi halkaa ka taag cabdiraxmaan axmed ilsan star tv wararka gobolka sanaag